וכל רגליים בניות דרך ההולדת בפורג מעבירנו בחדי ימיים אנדו דורו דבר בנק ומריד אולו הרענה וחן soo urunay barnaamij gaar ah oo ku saabsan halganka gobolnimada doonka ayaa hiyo samsaaray hadalay dafere haynen mudhur bulay hareen daraa dulkan daal kanuraynin madan yaro talaabada hadan dooga maraya dalla gerenda hanfa la gudurraye dabai dihi yo fura la segi dar wa hangeline baira da biara shilara yadugo yuwawe ne dubah maa hajaba midan dir ka ka daire بسمو هلكي عرهي وسيدي دنافين وحادوني بغير كيف كان دعي دولنكا إرهدي وحالا قيابا داد بادني مركا عيار كان سيد محمد أوفوشن فرد كي سيحين فنين إساق أوسيبتي قلك كدلغيي ونا سعودة قوبتي دقالك إنا إسوي ديان محو سيد محمد كومو تيستي حصوص طاعوش مضاليه haddaba suuragal ma aha in qormo qur ah lagu soo koobo dagaalka 22 sano soconayay haasan yeeshee waxaan isku daynaa in aan guud marno deegaananti geesinimadu iyo midkii gobolnimada doonka daraawishta oo hoggaaminayay sayid maxamed abdullah xasan kuwa oo har iyo hoyga u diiday gumeysiga dhinac walbana ka wareemay botala la soo doonay hadena ragu soo dooshay waxna soo dandaan shara hadena ragu gowraashay bilbila cawaabiri hadena ragu shidaaye nigta weerar goobke haday dereereke yadey annagaan digniin qabeen hadeenara dabal siiyey duyadaa uruuftaa haday dara koru dhaafeteen kaylagu dalluuntae hadeenara deren siiyey degdeg iraan u foro rawaa dawlad caalamkeene mabulkeenay kulan dulcad oo wada daraaweeshe dayaydii hore taba bakay daraada tageene dhigaayo ciidana miyaan dafta kala raale markii sayid maxamed cabdullah xasan uu ku soo noqday berbera isagoo xadkii ka yimid sanadku markuu ahaa 1895 wuxuu degay miyiga berbera wuxuuna faafin jiray diinta islaamka isagoo ummadda uga digi jiray inay isdhacaan iskuna duulaan wuxuuna heshiis ka dhex beeri jiray beelaha wada degan haddii ay is aqoonsadaan sidaa awgeed ingiriisku wuxuu ugu horreynba u arkayay sayidka inuu ahaa nin laga dambeeyo oo awood u leh inuu xasiloonaan ka dhex dhaliyo qabaailka soomaaliyeed ku-xigeenka qunsulkii ingiriiska berbere u fadhiyey waxa uu xiriir joogta ala lahaa sayid maxamed haddii qasdhaco oo miyiga ka dhacna waa laga socodsiin jiray waxaana laga codsan jiray in uu wax ka qabto ingiriisku waa ogaa in sayid maxamed uu leeyahay xeer badan hase yeeshee marnaba kama cabsanaynin oo doradka kumana jirin halganka gobolnimo doon ah oo ka bilowda dalka soomaaliyeed 1899 waxaa laysla dhex mushaaxay magaalada berbera ingiriiskiina soo gaartay in sayid maxamed uu warsanayo rag iyo taarab si uu ugu duulo una qabsado degmooyinka koonfur bari dowladda ingiriisku waxa ay ku dhaqaaqday in ay arrintaasi isku taxallujiso si ay u ogaato runta waxa ay tahay hase ahaatee ingiriisku uma suuragelin in uu si sahla ku ogaado sayidka iyo akhbaartiisa waayo dadkii soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa baa diiday in ay ingiriiska u xog waramaan markii la wareystay 2 iyo 12 abril 1899
wantunkii sare ee ingiriiska gaashaan sare j h solder waxaa soo gaaray warar sugaya in sayid maxamed madax ka yahay ciidamo hubaysan oo tiradoodu gaarayso 3,000 uuna tababasho ugu jiro duulnimaad ba'an oo ingiriiska ku soo qaado bishii agost 1899 waxa ilaaladii ingiriiska soo sheegtay in sayid maxamed uu yimid burco isaga oo wata ciidamo 5,000 ah oo 1,500 oo ka midihi ay fardool yihiin 3,000 oo ka midina ay banaatiiq haystaan burco waxay ahayd meel xagga tabcooyinka dagaalka aad ugu haboon waayo biyo joogta ah bay lahayd xilliyada abaaraha sayid maxamed cabdilla xasan waqtiga waxa uu si bareer ah ugu dhawaaqay in uu dagaal muqadas ah oo gobonnimo doon ah ingiriiska kula jiro askartiisiina waxa uu u baxshay daraawiish wuxuuna ka codsaday qabaa'ilka soomaaliyeed oo dhan in ay la dagaalamaan jihaadka liddiga gaaladana in ay la galaan wasuu dareersaday fircoon diriiciyadiinniye wasuu diyaar ugu akriyey diinta gaalada damci beena weeyaan waxaad nagu dayaysaane wa waxaa dariiqii sharciga uga dilantane dawgii rasuulkiina waa dabaa martaysane nin deri deran ibleyskii dafaadow ka raarede dallacaad jacayl baad kursii noola diriirsane dumaaqiina waa xasaa u galay dara buuxsadae dukama heshaan faraanti aada u dhigataane damin buu idin goorayaa waydin daagayaae dirhamku idin qulaahayaa dibu goysane marka hore dabko ebeenka dhige dumaar sidiisee marka xigaana daabaqa dawuu idin daraysiine marka xigaa dalku idin kooran duyo dhaafsadae marka xigaa dusho ebeenka rare sidaa dameeraaye sidaa daraaddeed magaalada berbera waxaa soo xaluushay akhbaar cabsi leh oo sheegaysa in ciidamada daraawiishtu ay ku soo dhow yihiin berbera markii ay soo galaanna in ay baabi'in doonaan ayna dhici doonaan maalka iyo moodka shisheeyaha magaaladana gubi doonaan arrintaasi argagax iyo cabsi ayay ku riday ingiriiskii iyo gadisleydii hindiga ahayd kuwa oo xoolahoodii oo dhan badeecad iyo qalab waxay lahaayeen ku daldashay marka magaciisa la odhan jiray falcon waxayna u qaxeen magaalada cadan nimankii shisheeyaha ahaa ee soomaaliya ka tegay waxay u sii qadimeen saraakiishii iyo ciidamadii cadan laga soo qaadayey khatarta sugaysa marka ay soomaaliya cagta dhigaan shisheeyihii ku hadhay berberena habeen qura ma ledin ilaa xeebta berbera ay soo gaareen laba markab oo kuwa bomone 1899 sayid maxamed cabdulla xasan warqadan buu usoo diray ingiriiska oo ku qoray afka carabiga sayidku waxa uu warqadiisa ku bilaabay sidatan waxayna ka timid maxamed ina cabdulla xasan waxayna u socotaa ingiriiska sayid maxamed warqadiisii waa tan waxaan idiin sheegayaa in aad samayseen wixii aad doonayseen waxaan kale oo idiin sheegayaa in dadka idin rumaysan ay yihiin kuwa khaa'imiin ah oo diintoodii iyo dalkoodiiba caasiyey waa maxamed kii aad safayneen oo idin warsanaya in aad hubka iska dhigtaan oo isdhiibtaan sidaa darteed baan warqaddan idinku soo diray iminka laba kala doorta haddii aad dagaal doonaysaan guddooma baanu leenahay haddii aad nabada rabtaanna baxsha qiimaheeda oo ah in aad dalka isaga tagtaan wasiilkii sare ee ingiriiska markii uu akhristay warqaddii sayidka aad buu uga carooday waxaana ingiriisku u aqoonsaday nin ku shufduubay taliskii wuxuuna digniin ku siiyey soomaalidii taliskiisa ku hoos jirtay in ciqaab ay la kulmi doonaan haddii haba yaraatee wax xiriira ay la yeeshaan ama kaalmo u fidiyaan sayidka
ingiriisku waxay sayidka u baxsheen maadmullah oo macnaheedu yahay wadaadkii wallah waayo xilligaa gumaysigu wax aan miyir qabin oo bima ah buu haystay ciddii xoogga ingiriisku leeyahay isku dayna inay soo taagto taatikada iyo tabcooyinka dagaalka ciidamadii daraawiista oo xambaarsan waanadii xasuusana gabayadii gubaabada lahaa ee sayidka naftooda bay u hureen dalkooda iyo diintooda sidii ay u daafici lahaayeen. Nin balaacda laagu yeeliyo oo bayrag laagu duubay kul hadduusan baaraamin iyo bahagays noqonin inaan boqoorka loo dayn yahay baa iyow sheege. Rumbaannimaan u baydhayn iblays baraala weeyaane buufuhu bilaash iyo hadduu benka teegi waayo inaan dagaaha loo balaalinay baa iyow sheege. Balxaaska waa halloo sitaa beeg waxa u diroye ninkii loo burhaan qabay hadduu bayda jaari waayo birtiisu haajabtee inaan la rabin baa iyow sheege. Bogaa lagaa midyow furaygu wuu bayradaa hayaaye goorta uu bidhaacada warkuu biliig yidhaahdaaye inan mawdka laaga baajinay baa iyow sheege. Geesigaa halkii lagu baxay baa biray ka raacaye bilaa waxaa kolkii uu la baxo looga kaala baydhiye isaaguna buure yahay baa iyow sheege. Sanadku markuu ahaa 1900 bilowgiisii ingiriisku wuxuu heshiis la yeeshay boqorkii dalka Ethiopia Menelik waxayna isku waafaqeen inay wadajir sayidka ula dagaalamaan. Waxaana bishii maart 1900 kasoo amabaxay magaalada Harar ciidamo xabashi ah oo hogaaminayay Jeras Mas Bante. Waxayna 24 Maarso daraawiishta iyo ciidamadii xabashidu isku haleeleen jigjiga halkaa oo wax la dilay iyo wax la dhaawacay laga dhigay. Mr. Salder oo ahaa qunsulkii sare ee Ingiriiska waxa uu diray isweyn dhanbaalkan ujeedada duulimaadkiinu waa inaad dishaan sayidka ciidamadiisana jebisaan haddii sayidku isdhiibo waad aqbali kartaan haddii uusan arrintaasi wax shuruuda ku xirin markaa kadibna waa inaad baabi'isaan dhammaanba qabiiladii sayidka taageerada u fidiyey isagoo fulinaya amarkaasi kasoo baxay dowladda Ingiriiska isweyn oo ciidamo xoog badan oo African hunuud iyo Asian isugu jira wata baasi rasmi ahaana sayidka ugu soo qaaday duulimaadkii ugu horreeyey. Bishii Noveembar 1900 waxaa dalka Soomaaliya yimid gaashaanla sare isweyn tii uu hogaamiyo duulimaadkii horreeyey ee sayidka lagu qaadayey. Isweyn kuma cusbayn dalka Soomaaliya ee hadda ka hor buu soo raacay walaalkii HS Isweyn oo ahaa ninkii dalmareenka ahaa oo sahanka ku maray degmooyin badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Ninka waxaa kii qoray buugga la magacbaxay 17 Troopers to Somaliland oo ah 13 socdaal ee Soomaaliya lagu maray. Gaashaanla sare isweyn waxaa loo xilsaaray inuu dhiso ciidamadii sayidka laga horgeyn lahaa wuxuuna adkeeyey heshiiskii uu Ingiriisku la lahaa xabashida waxayna go'aan ku gaareen in ciidamahuwana oo daraawiishta ku kacaan. Sidaa daraaddeed waxaa Ingiriiska dalka Ethiopia uu diray gaashaanle ee Henry Gacy oo ka tirsan ciidamadii la oran jiray Royal Guard. Ninkaasi oo soo gaaray Harar bishii Abriil 1900 si uu usoo qaban qaabiyo una tababaro ciidamo dhinaca galbeed ka weerara sayidka. Ingiriisku waxa uu dagaalka ku waayey kumanyaal askar ah iyo saraakiil fara badan oo ay ku dhaarin jireen waxaana ka mid ahaa gaashaanle Philips dhamme JN Angus dhamme CNS Howard iyo kuwo fara badan. Markii uu berbera yimid isweyn waxa uu baxshay xog waran waxaan aad ula amankaagay sida ay naftooda u beemeynayaan daraawiista.
marnaba u malayn mayne ilaa aan dagaal kula kulmay in khatarta daraawiishtu heerkan gaarsiisan tahay. Daraawiishtu waxay u badan yihiin niman xaasaskoodii, ciddoodii iyo maalkoodii ka soo tagay si ay u noqdaan naftooda horayaal. Waxay sitaan cimaamado iyo go'yaal bayl ah, waxayna qabaan amar ah in ay dilaan Ingiriiska iyo askartiisa qiimo kasta ha ugu kacdee, iyagoo rumaysan haddii la dilo iyo haddii ay wax dilaanba in ay jannada gelayaan. Sidaa darteed, goobtii dagaalka raggii daraawiishta uga dhintay waxay u badnaayeen xaajiyaal iyo shuyuux noogu soo galay, ayuu yidhi dhufeeskii aanu ku jirnay, iyagoo leh Allahu Akbar ama Ilaah baa weyn. Hadalka waa xog warankiis weyn. Duulimaadkii koowaad iyo kii labaad oo bilowday 1999-kii waxa uu dhammaaday 6 Oktoobar 1902 goobihii Ingiriiska iyo Sayidku ku kulmeenna waxa ugu waaweynaa Asbakayne iyo Fardhidin. Ninka gaalay caynabu intuu gabaashyadu qaatay gubniyaasha fooska ninkii gowrac uga jeeday sidii moodan geesaraa ninkaa gadagu maray. Ingiriiska goolka ninkii guruidu loogay buutooyinku waray ninkan galan ka sii dayday geligaan aduusiday ninkii goorta kaaga maaneen. Geesaaska caadameed ninkii kaga galeysiiyey gedigeedna saarada ninkii gobmanta u gooyey sidii cayr gorfaale ah ninkii gobolba meel aadeeshay. Geyigaba ninkii galeen gishay guryo kaaga dhaartay geraagere intuu wahay ninkii libin ku geeraaray gaboodii dagaalada ninkii guusha kaala laabatay. Geesaha ninkii laga maray aadba laga gaaray garbiduu ku tiirsaday ninkaan cilii ka guulayni ninkaa yidhi golmaadhan waa miduu galay wateesee. Ingiriisku intii ay socdeen labadii duulimaad oo hore waxa u korortay waayo aragnimo dheeraad ah, waxayna ogaadeen xoogga daraawiishta oo ah mid aan dayan loo loodin karin. Ciidamadii Ingiriiska oo ay ka mid ahaayeen kuwii la oran jiray Kings African Rifles, Sikh, Unionist, waxaa ku soo beerantay kalsooni darro iyo baqdin ay ka qabeen daraawiista oo aan cadowga u turin. Si haddaba loo qabanqaadiyo loona kiciyo duulimaadkii saddexaad, waxaa Soomaaliya yimid 23 Oktoobar 1903 General W. H. Manning. Dowladda Ingiriisku waxay heshiis la yeelatay Talyaaniga oo ay isku waafaqeen in Talyaanigu geeska bari ka soo weeraro Sayidka. Sidaa darteed, laba markab oo ah kuwa dagaalka oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala leeyihiin ayaa xeebaha dalka ku wareegaleysanayay. Waxa ayna ku wareegayeen xeebaha si ay u sahamiyaan meel askartooda ay ka soo dejiyaan, Sayidkana ay ka gaadaan. 16 December 1903 golaha wasaaradda dalka Talyaaniga waxa uu ogolaaday in Ingiriisku ciidamo uu leeyahay ka soo rogo magaalada Hobyo. Sidaa daraaddeed, Ingiriisku waxa uu go'aan ku gaaray in uu wado duulimaadkii saddexaad isagoo ciidamo xoog leh ka soo rogay Hobyo iyo Berbera si uu dhinac walba uga hareereeyo Sayidka. 1903 dagaalkii ka dhacay Gumburo, Ingiriisku waxa uu baxshay raqdii Gumburo sababtoo ah in goobtaasi ay guuldarro ka raacday. Bishii Abril 1903 Sayidku wuxuu u soo diray Ingiriiska warqadan markii nugal uu hayaamayey. Waxay ka timid Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, waxayna u socotaa Ingiriiska. Waxaan idin leeyahay maqla hadalkayga oo tixgeliya. Waxaan doonayaa in aan dalkayga u tasho, diintaydana daafaco. Hadalkayga maqla oo tixgeliya. Ma aad maqashaane dib baa dacalka idiin soo gaartay. Waxay idinku sheekeeyeen daraawiistu waa carartay, ma ay cararin, ee waa dagaalamayaan. Waxaan u guuraynaa meeshii aan doonno annagoo aan baqayn. Waxaan doonaynaa in aan idinla dirirno. Dagaalkana aada
ayaa uga hadla hase yeeshee idinku maya. Haddii Ilaahay yiraahdo waxaan idinka furan doonaa hub fara badan, anigu ma lihi hodannimo, ma lihi guryo, ma lihi beero, ma haysto dheeman iyo dahab midna oo aad iga dhacdaan. Dalkaygu wax wanaaga idiima hayo, idinkuna uma haysan. Aniga waxaad iigu timaadaanba waa xabad iyo dagaal, wax kalena iga heli maysaan. Waxaan kula kulmay raggiinii dagaal, waana aan wada gowracay. Dadkii naga dhintay waxay shaqaysteen janno. Ilaah baa nala jira, haddii aad dagaal wadaan raalli baanu ka nahay, haddii aad nabad rabtaanna ka baxa dalkayaga oo aada dalkiinnii, haddii aad dagaal rabtaanna sii jooga meeshiinna. Agar jira jira telefoon iyo qudacina wax xeeraya, jintoolaha garool iyo sarmaan jara ku ximayo, jinba suraad le jiiqo isku baxay jica iyo tiiqda. Jilab xanaf le jow dheer qallalan jebi xanuun weyn leh, jurma qodax le jiiq jiiq wax mudi jarin iyo yooco, jirdo badan jirroon iyo qaroon jaful iyo seere. Jafka hawdka guuraha waxaan jariska xoraayay, wuxuu jeeni caraf low libaax igu jibadayay, raadkan ku jiila wuxuu daba jaademaya. Jalaftiisa qoobka waxaan dibu jaleecayay, ojaajuusku geesaha wuxuu jiriyay ruuxayga, waxaan jaama gaarkii cabsida jimanka buraya. Wiil joob lahiyoyay waxaan jirif ku kaynaashay, jimiqa beeshabeedihi wuxuu igu jalaacayay, shug waxaan u soo idi dugaag jala buutaynaya. Wixii gaade jimiq soo leh xuli chuhuntii muuqday, jitataha hortayda waxaan jaha kaara leexday, wuxuu jiinka i maray midgaan jilibka toxaya. Koban jeefna ooliyo waxaan jarar ku aynfaaday, jawo lagu haraadiyo waxaan omos jibaxayay, jugleygu dhawaaqdiyo wuxuu galowgu jirayaa. Saddexdii luulyo 1903 waxaa dhammaaday duulimaadkii saddexaad oo intii uu socday sayniska iyo ingiriisku bari iyo waqooyiba ku dagaalameen. Waxaa ingiriiska gaartay jug weyn, waxaana saraakiishiisi dagaalka uga dhintay ka mid ahaa gaashaanla sare ee n Rockford, gaashaanla dhexe ee WV Plunkett oo hogaaminayay ciidamadii la magac baxay Regiment Manchester, dambe S.E. Olivery oo taliye ka ahaa ciidamadii loo yaqaan Suffolk Regiment, Captain Johnson Stuart oo ka tirsanaa ciidamadii loo yaqaan Argyll and Sutherland Highlanders, dambe S.H. De Morse oo ahaa madaxdii East Kent Regiment, dambe S.M. Kinnan oo isaguna ciidamo badan xukumay. Magacyadaas aanu soo xusnay waxay ka mid ahaayeen boqolaalkii saraakiil ee daraawiishtu laysay dagaalku intuu socday. Duulimaadkii afraad waxa uu ahaa mid ay xoog uga qayb galeen maraakiibta dagaalku, waxaana Ingiriisku go'aan ku gaaray in sayidka sidii dowlad xoog badan oo kale loola isticmaalo. General Manning ayaa loo xilsaaray fulinta duulimaadka afraad, waxa kale oo la shaqaynayay sarreeya guuto C. Elgiton iyo sarreeya guuto Pashkin. Intii uu socday dagaalkaasi waxaa Ingiriiska sayid ku gaarsiiyey khasaarooyin xoog badan, waxaana ka dhintay saraakiil Ingiriisa oo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhamme J. R. Whelan, dhamme T. Lister iyo laba xidigle C. H. Powder iyo kuwo kale oo intii duulimaadkaasi socdeen dhintay. Goobihii laysaga hor yimid duulimaadadaasi intii ay socdeen oo daraawiishii Ingiriisku ay isku haleeleenna waxaa ka mid ahaa Beerdhiga, Cagaar Weyne, Daratoole,
targooye iyo jid baale hadii aan soo qaadano heshiiskii Bastolotta 1904 wakiilkii dowladda Talyaaniga Bastolotta wuxuu aaday ilid oo Ingiriiska iyo Sayidka ku dhaxdhaxadinayay wuxuuna hindisa u soo jeediyay ugu horeyn in degaan rasmi ah la siiyo Sayidka waa midda labaad in dowladnimo gudaha ah loo ogolaado Sayidka waa midda saddexaad in xornimo iyo madax banaani ganacsi Sayidka la siiyo oo uu helo lugal iyo hawdna ay noqdaan dhul aan Sayidka lagu faragelin 5 Maarso 1905 baa Sayidku heshiiskaasi dhabaxan u ogolaaday isaga oo doonayay inuu helo muddo uu ku dubarido ciidamadiisa hubna baadi goobto iyo in uu ka soo kabto khasaaradii ka gaartay dagaalkii Jidbaale Ingiriisku waxa uu bilaabay in uu hub ka baaro doonyihii Sayidka badeecada u siday sidaa daraaddeed Sayidku wuxuu u soo diray Ingiriiska warqad cabasho ah oo ku saabsan in ay khilaafeen Ingiriisku heshiiskii markii ay baareen iyagoo ka gaashaamanayay in Sayidku hub soo degsado arrinta oo Sayid Maxamed aad iyo aad uga carooday waxyeelada ka imaan doontana uu Ingiriiska yiri haddii Sayidku u soo diray taliyihii sare ee Ingiriiska S.E.S. Gordo ka codsaday in haddii la doonayo in heshiiskii Bastolotta uu hirgalo u socdo in aan la soo faragelin Sayidka badeecadiisa loona soo cesho hubkii iyo saadkii laga dhacay Sayid Maxamed waxa uu si bareera ugu sheegay Ingiriiska mar haddii ay jabiyeen heshiiskii isaguna inuusan maanta kadib dhowraynin arrintaasi oo Ingiriiska u fasirtay in Sayidku soo kicin doono dagaal horle sidaa daraaddeed waxaa la isku soo qaaday in la dumo duulimaad iyo col fara badan oo Sayidka laga horgeeyo danka Ingiriiska 1908 baarlamaanku dood kulul buu u soo jeediyay dowladda isagoo ku eedeeyay lacagta faraha badan oo dagaalka lagu hoobtay Ingiriisku uu ku bixinayo iyo askarta faraha badan oo ku dhimanaya sidaa darteed 30 November 1908 wasiirkii isticmaalka Ingiriiska wuxuu soo diray taliyihii Soomaaliya uu ugu sheegayo in aan dowladda Ingiriiska iminka ku tali jirin dagaal Sayidka lagu qaado dowladda Ingiriisku waxay isku dayday in ay Sayidka kula isticmaasho siyaasad la mid ah tii boqoradii Hindiga ay kula dhaqantay oo ah in ay maal badan iyo mushaar joogto ah siiso Mr. John Dillon 3 Maarso 1910 waxa uu baarlamaanka Ingiriiska ka soo jeediyay hindise la isku raacay oo ah in Sayidka sanadkiiba la siiyo 2000 oo sterling hase yeeshee Sayidku gaashaanka ayuu ku dhuftay arrintaasi wuxuuna u sheegay Ingiriiska in uu doonayo gobonimo gobonimaduna in aan la gorgorin karin Sayidku waxa uu yiri diinteyda iyo dalkayga gadan maayo Nimayo dami nimada waa lagu duloobayee dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayne ana diiday degel inaan la galo dalini olaahe dalka maliid aniga ku yiri door weynahaye ana diiday nabadiisa aan daacad noqono ines ana diiday beegdiisa ay nardaaba kaale ana diiday mantuuraha duyo iga hooye markay duusho gaaladu anaan daba duuqabane kolka ay dareeraanaan dud xamaar noqone dahabkii uwaaday waanigii daadiyo qubaye dagaalkiisa aniga wixisado daalib ku ahaye durduurada fardow saadana doonta uu rabe diintayda aniga ku gabaan dabiiqinareede anigaan dariiqada aliyo diinta caasiyine ana labada daro tan hure dereecu moodeene daliilkii rasuulkii aniga doonayo helaye buufaarka eyga
anigaan daarihiis gelina anigaan dullaalkii arniga dubabku xidhaane. Darawiishtu waxa ay bilaabeen in ay dagaal ku soo qaadeen ingiriiska dagaallo ka kulkulul kuwii hore inuu dagaalka joojiyo. Sidaa darteed waxaa arrintan loo xirsaaray guddii uu madax ka yahay general sir reginald winge, kaa oo intii uu ahaa taliyihii suudaan la kulmay kicitaankii mahdi oo ahaa mid la mid ah oo u dhigma midka sayidka. Waxaa kale oo guddigaa ka mid ahaa general van stalin. Ergadii uu hogaaminayay general wingeid waxa ay timi soomaaliya dabayaaqadii abril 1909kii, hase yeeshee awood uma ay yeelan in ay ku guulaystaan guddiyadii ama xilkii loo soo diray. Guddigaasi waxay ingiriiska hor dhigeen xog waran ah in sayidku yahay nin dhaga adag oo aan wax heshiisa doonayn ingiriiskana aqoonsanayn. 1912kii waxaa taliyihii soomaaliya noqday sir ej jast, ninkaa oo dhisay ciidamo xoog leh oo sayidka ka hortaga. Ciidamada oo madax looga dhigay master Richard Corfield oo soomaalidu koofi u taqaano oo looga yeeray dalka Nigeria. Bishii Janaayo 1913kii sayidku waxa uu ka guuray agagaarka Garowe isagoo degay Saleex oo noqotay saldhigiisii weynaa iyo xaruntiisii. 8 Agoosto 1913kii ciidamadii Ingiriiska ee uu hogaaminayay RC Corfield, taliya ku-xigeenna uu ka ahaa master CDS Duna iyo dhamme JH Summer, waxa ay ka soo ambabaxeen burco iyagoo ku soo qoole dul madoobe. Bishii Agoosto 1913kii waxaa dhacay dagaalkii Ruga oo ahaa kii lagu dilay taliyihii ciidamada Ingiriiska master Corfield, gaalkaasi oo soomaalida u taqaynay Koofi ahaana kii sayidku ka tiriyey gabaygii caanka ahaa. Waxa kale oo halkaasi ku geeriyooday adigaa jidkii lagu wadi jimiic la'aaneede jahanaba la geeyo hadaad aakhira u jahataa. Yankii jannuka ay warbay jirin ishaaleeye jamiicooyinkii iyo haddaad jawhabtii aragto sidoo eebbahay ku jirabay mari jawaabtaada. Baraawiish jiglaar nagamaday tan iyo jeerkii dheh Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jacayl iyo baaruud leh waxay noo jajoobteen bawaaja mashaadineedha. Jigta weerar bay goor barqa ah nagu jideeyeen dheh anigana jigray ilaa helay shalay jahaadkii dheh ojeeniga hortiisay rasaas igaga jidaandha. Jirkaygii caddaaday amlay jagac ku siiyeende jiraanyaday ilaa dhaceen jimic afkeediide siday kuugu jeexeen madliga jararacdii sheego ilaa wuu sidoo ku jarjaray jedharka u mooje. Nafjalay sigiraan ku idi jalowiga dade jinjeen sigiray induhu koru jillameende ojeedaaladiiba wadnaha jeebka soo rugayda. Jamic kaga ma helin tuug madaan jiriye ruuxiide markaan jaw ilaahdabaad afkay iga jifayeende odhaaxuun jalaadaye degbaan shalaqlaa ideenda. Thank you.
fayan yulal ka jangaday idi jalan adibore tashigu idi jadug nade taladu jenego ihorka ay jasadad herayda jirama haan kale murki lalibu jirarishi Shiraad kaiga soba hai dad ki chifka gaba wade Markay huba de chau tiri urbay iga to chibshan da Shir kaigi bahal ba'a una ya chita yirib ki den Churna diyo barur te durwa chubu kasi ya den Chirchi dadi yo seda ha tukei iga ga jaden Haddan lai tigrarai tolkai laga jirro na de Wili godu wa halagu jira jirib dig dulan de Tara weshi wa jirin daw iyo jawga so bihida Ingiriiska waxa uu muuqatay dagaal bareer ah inaan waxba sayiska looga qaadin hadii aan la beddelin tabcada lagu socdo November 1918 kii guddi uu madax ka yahay General Sir A.R. Hoskins oo loo xilsaaray in ay dirsan xaaladda daraawishta talooyin dagaaleedna ay Ingiriiska siiyaan ayaa yimid dalka Soomaaliya Bishii Oktoobar 1919-kii golaha wasiirada ee Ingiriiska waxay go'aan ku gaareen inay sayidka sidii dowlad xoog leh oo kale ula dagaalamaan ayna duulimaad ka qayb galaan ciidamada dhulka, cirka iyo badduba. Ciidamada Ingiriiska ee barigu waxba waa ka tari waayeen sayidka waana u soo dhawaan waayeen taleex iyo qalcadihii kale. Sayid Maxamed waxa uu ku caanbaxay tabco iyo taasiko dagaal. Ugu dambeystii 1920-kii bishii January 21-deedii waxaa sayidka lagu soo kacshay dhamuuraadkii dagaalka waxaana weerarada hoggaaminaya dhamma duuliya Gordo waxaana dhamuuradaha noocood ahaa DH-9 waxayna duqeeyeen kaleex, jiidanis iyo xarumihii sayidka sidaa darteed daraawiishtu waxay ahayd ururkii gobolnimo doonka oo adduunyada ugu horreeyay oo dhamuuraad lagula dagaalamo taana waxay muujinaysaa dhiiranaantii iyo halgankii daraawiishta ay gobolnimada soo galeen. Sayid Maxamed markaa kadib waxa uu soo aaday koonfur 17-kii Febraayo 1920-kii taliyaha Ingiriiska J.F. Archer waxa uu soo diray sayidka warqadan. Waxaan u soo diray waqti 3 toddobaad laga joogo daraawiishta warqad aan ugu sheegayo in laga magangelin doono haddii ay isdhiibaan. Hubkaaga iyo kaygu isma leh adigu waxaad tahay wadaad Soomaali ah aniguna waxaan wakiil ka ahay dowladda adduunka ugu xoogga weyn oo ka adkaatay Jarmalkii iyo Turkigii maanta xoogaagii waa yaraaday dhamuuraadkana uma adkaysan kartaan bina aad u ceysatana ma jiro waxaa xagga ka xiga boqor Cusmaan Maxamuud iyo Cali Kenedid oo colkula mana aadi kartid dalka Ethiopia saaxiibka Lydia Su waa siitay Rastafarina waa saaxiibkay awoodna uma lihid in aad nala dagaalanto waxaan leeyahay ciidamadaadii badi ahaan gacalkaagiina gacantayda ayay ku jiraan ujeedadaydu ma aha in aan wax laayo haddii aad isdhiibto 4-6 dhexdood ammaan iyo xusumo ayaad heli doontaa waxaanse kaaga digaynaa in aadan warqadda tan aasin waxaana ku siinaynaa rug aad ku noolaato diintaadana aad ku fidsatid warqad ama jawaab aad ii soo dirto wax micno ah oo qiimo ah oo ay leedahay ma jirto haddii aadan 4-6 dhexdood ku imaan waxaa warqaddan kuugu soo dhiibay haweenaydaadii warqadda waxaa siixay G. F. Archer taliyihii Ingiriiska 17-kii February 1920-kii shan iyo labaatankii Maarso waxaa Ingiriiska u yimid Sheikh Cali oo ahaan jiray
qaaligii taleex oo wada jawaabtii warqaddii sayidka loo diray. Waxa kale oo sheekh cali la socday xaaji cusmaan oo sayidka adeerkii ahaa. Warqaddii sayidku waxay ahayd sida tan: waan helay warqaddaadii aad soo dirteen 22-kii jamaadul aakhir, jawaabteediina waa tan: warqadaadii micnaheedu waxa uu ahaa inaad ka adkaateen Jarmal iyo Turki xoog badanna leedihiin, iyo inaan isdhiibo isdhiibi maayo, dagaalkana waan wadayaa inta aad idinku wadaan, ammaan iyo magangelyana ilaah baa leh, xoogna ninkuu siiyo ayaa iska leh. Bermo iyo furaash lagu ganiyo doonyo iyo raaxo, anigo waxaan doonayo baadareejo wayn haysate. Mingaraaradii nagoo dhacdiyo diibtinaala saartay, dabwaax gubaadayuu rabo wixii naa dulgawdeegshay, wagii dilaaba wixii naga dulbuuxaaye. Inkastaanu qardaadino deli ka turyaynay, weexdii badiyo daalo iyo dalaaqyadii xeera, dalkii aanu toognaba wixii nagu duqaynaaye. Watii dadkii kalaa didoo dololoo kalaaheen, mumuuqsano cadeegelkan ka kacay dahaab wixii yeelay, dadintii bannaanayd wixii dad iyo maal jeefay. Burdii iyo wixii daar burburay ama bukaar dugmay, iyo duni wixii nagaaga lumay daraar ka cildheero, duurka iyo hawkii wixii dunyo lagu dhaafay, lo'dur duraa wixii nalaaga dhacay daraawadii geela, aridaar masaalkiyaa wixii nalaaga sii daayay, dulmigii qabsaaday reerka yaga dulublihii gaale, dullihii shareeraa wixii dalmicaaga gooyay, dagdagta iyo orodkii waxaan dibo uga jiraynay, nin deeriyo waxay shiikh diheen culimadii diinata, waxay duub cabdii ay wadnay bixin duleedkiisa, buhadaa garoowea wixii haadku duulu faaqay, dadibtii nugaaleed wixii nalaagu dooxaaye. Wuxuu dareec yaraydii kufrigu daawaco u qaaday, duqow iyo dhallaan iyo waxaan dubaar naloo reeleen, duku neefle kansoo agmaro duulanka horgeynta, dubbihii ikhwaankii ku dhacay dacaatigii gaadhay, dariiqii rasuulkiyo wixii dinta laga jeetay, dabradii qoraad iyo waxaa furuuq dadkii xaaqay, inay dusheedii waxay dumunaadu laysay, duflaalka weebege waxaan dusha uga fuulay, daltabyaysigii nagu dhacay dufkana uu siiyey, dacluuska iyo ciilkii waxaan dariinta rugaynay,
bulkikane ara waxaan dudka ka cadho ware dubayaal wixii nagu dhacay naraagu dadooshay anaagu diidi mayno marbuudayno waaye ninkii dunida loo deynayaa igu deersanoye inkastoo daleel nalaa dhigayaan bociina nuucayman mar haddaan cidlaaga deynihayn mawdka daaqarkiisa ragga haatan soo dhiganayow dani iyo xeeshiine dacwadaas waa midaan yaraa samiir ku deeqsiiyey waa mid dhamiisay caaradii qalbigu iraa dilaacayay daruub kalena waa ereeyo rundika ka igaadashay waa nimaan ilaahay jirayo doorshayo rogeeyeen waa nimaan daboolmo qalbiga daabac kaaga yaale dib wixii u dhiici waa waxaan buc ka gaaraneyane boqoonnimo darteed waa wuxuu igu diirsadaye waa wixii dabaal degay aroogaaliso duleeye waa wixii durbaan sarahayaan dubnixihayane xadhka heer u daadsane misana cidda laagu duugay oo doora weynoo kufrigu duruuga saysaabay markaas dunida dhafa wale lagu dabayaaye igu diimaa iyo dafiraad igula tahaba marse haddaan dushii caraariyo inay daadhaafay waxaa dhigaa dambaysaanba waa dayrsan maanta ahe maxaad igaaga deegataan beruusi la soo degee ingiriisku waxa uu go'aan ku gaaray ugu dambaystii inuu sayidka u diro erge ka kooban mashaayikhdii gobollada waqooyi oo ahaa sheekh ismaaciil sheekh isxaaq madaxdii dariiqada saalixiyada sheekh cabdillaahi sheekh madar madaxdii dariiqada qaadiriyada sheekh maxamed xuseen iyo cuqaal fara badan oo ay ka mid yihiin caaqil cali aadan caaqil jaamac madar caaqil ibraahim warsame caaqil xirsi xuseen caaqil xaaji cabdillaahi jaamac iyo caaqil cali guuleed ergadaa ka koobnayd mashaayikhdii dariiqada iyo toddobada caaqil waxaa loo diray ergo ahaan sayidka waxaana ay wadeen warqad ingiriisku sayidka ku warsanayay inuu ergadaasi soo raaco ergadii waxa ay ka baxday burco 9 April 1920 iyagoo ay hogaaminayaan laba nin oo warqadda jawaabta ah ingiriiska u keentay oo kala ahaa sheekh cali iyo xaaji cusmaan 16 oo socda kadib 25 April waxa ay soo gaareen qorxay oo xarunta sayidka u jirtay 40 mayl sayidka ergadii waxa uu amar ku siiyey inay ingiriiska ku noqdaan una sheegaan inaan sayidku marnaba isdubaynin 23 November 1920 ayaa sayid maxamed ku geeriyooday email isagoo gacanta ku haya gamadkii xornimada iyo gobonnimada markuu geeriyooday sayid maxamed gumaystuhu waxa uu isku dayay in uu daboolo halgankii uu soo galay iyo ujeedooyinkii uu lahaa oo u dagaalamayay in ka badan 21 sano
markii aynu qaadanay gobolnimada siyaasiga ah 1960-kii lama xusin halgankii dheeraa ee 22 sano socday hase ahaatee nasiib wanaag baa soo nooleeyay taariikhdii abaajiray ee sayidka wuxuuna mutaystay in lagu qoro taariikhdiisa baaldahaba waayo waxa uu diiday gumaysiga in uu ku lido dalka soomaaliyeed inuu gaal ku diiniyo khatari dayiban mayaane dafiraadu waa ceeb runbaa lagu dawoobaaye bilaal waxaad xuraysaan intaan dariida jooga hadalkaa dilaacshee miyaan dalka ka hadawshay wax maadaliina macaliina soogdiin ma deerseen dhegeystayaal barnaamijkii aanu kaga warramaynay halgankii daraawiista uuna isugu keen soo dubariday cabdulaahi sheekh xuseen intaasi ayuu ku dhan yahay ama dhahaa dareeryaee jinnigu duxuur ku yeelkeese nimayow dantay baan hadlayee iga dalqaata dacwadayda meeshaan u dhigo fiiro diibu yeesha waxna loogu diigayaa ninkii dowladnimo haysata waxna loo dan leeyahay ninkii diinta neebi raacay min ragay dardaararootee duquursi waa mooge afartaa intan beel ku xidhay dow maqaabad siiyey bilqaabku waa baan yahay daacad ma uu sheegay dacwad kalena soomaali waa midaan dareensiiye nimayow damiinnimaada waa lagu dulloobaaye dadku wuxuu jeclaystaa waxaan buxii ka raacayne anaa diiday degel inaa la galo dallinii colaahee